magaalada Hargeysa ayaa si diiran lagu soo dhaweeyay fanaanada Aamin Afriik oo ka soo kici tintay dalka Djibouti. garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah bahda fanka waxaana hadaladii soo dhaweynteeda laga jeediyay ka mid ahaa saaka ku soo dhaweynaa Cigaal International Airport fanaanadeena qaaliga Aamin Afriik aniga waa gudoomiyaha xidigaha geeska iyo dhamaan xidigaha geeska iyo bahdoodiiba Aamin waxaan leenahay ku soo dhawow wadankaagii fanaaniinta xidigaha geeskuna heegan bay ku yihiin oo ku soo dhaweynayaan waxaan leeyahay Aamin soo dhawow mar halkan ku soo dhaweynaa walaashay qaali marna fanaanadeeda Aamin Afriik waxaan leenahay welcome to Hargeysa dalku waa dalkaagii kal iyo laab ku soo dhawow shacabkaagii ku jecel fankaagii iyo fanaaniintaadii ku jecel gacmo furan ku soo dhawow baan ku leenahay halkan ku soo dhaweynaa walaasheen Aamin Afriik oo ah fanaanad qaaliya fanka Soomaaliyeed aad ugu qaaliya Hargeysana aad ugu qaaliya maadaama ay Hargeysa tahay hoyga fanka waa qasab amba waa waajib amba way qurux badan tahay inay Aamin Afriik timaado walaashay qalbi furan iyo wajh furan ku soo dhawow dalkaagii waa timi ka aad joogtay kaniba waa dalkaagii soo dhawow dhinaca kale fanaanada Aamin Afriik ayaa uga mahad celisay fanaaniinta sida diiran ugu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa waxaana ay tiri shacabka madaxda fanaaniinteeda dhamaan aad baan uga mahad celinayaa gaar ahaan xidigaha geeska iyo kaamiristayaasha dhan aniga waan ku faraxsanahay Soomaaliland waa first time aan imid markii ugu horeysay aad baan ugu faraxsanahay mar wax laga weydiiyay ujeedka safarka ay ku timi magaalada Hargeysa ayaa waxay ku jawaabtay aniga Hargeysa waxaan maanta aan uga soo degay maxayda airportka waxaan rabaa insha Allah hadii la yiraahdo aan shacabkayga u sheegay reer Hargeysa inaan 7 bisha aan show ku qaban doono aniga fanaaniinta dhan iyo xidigaha geeskaba dhamaan reer Hargeysa dhan shacabka waxaan ugu yeerayaa inay naga soo qayb galaan ay noo imaadaan Guuled Maxamed Aadan telefishinka Saab Hargeysa